كلهم بلاد كي يسوي مادن على يرد مجال ذا كابتن يدرك كوفر أفريقيا يا مر والبلاغو حدا سيد لوس ما تبيحين لها على يرد الصومالية دي كون الدل كان يخطر تبدن يسود أفريقيا ما دام الجوجو ودنا نحن دل مسلم أه يا مر كان يوح على جوس وقاطي قضبة مهمة أو كيف أيدين لا يرد يكقب غشي وح قضبة على سكم ده أمي دكور كقول لي هاي لا يرد يسيد وحران الحياة لما أنتوا دنا لش لو ذاق الهيد يضا موضوع عاسي أو هامد حساسي أو سوين أدنينيين لا يرد يضا سقاشن بقول كبار لا يرد Soomaaliya ee ku nool koonfur Afrika ay u badan yihiin kuwa aan gursan hadoo markii uu kulanka dhamaaday ee TV-ga caalamiga ah Universal mikrofoonka la dhexmaray maamulkii soo abaabulay macallimiinta daruuska ka bixisay sidoo kale waxa fursad siinay dhalinyarada ka soo qayb gashay kulankan iyagoo ka hadlay mowduuca ay aad u xiiseynayeen iyo sida ay ugu faa'iideen kulankan bilowba daruus baan meeshan ka qaadanaa waxyaalaha aan hadda aan aad ku faa'iido waxa kamid taariikhda dheer uu leeyahay aaladda computer-ka iyo taariikhdi dhaweyd ee saxwada Soomaal iyo waliba na guurkay faa'iidankiisa aad baan runtii u qanacsanahay ka soo qayb galay maasintii bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga maxamed umar xasan waay kulankan run ahaantii waxaan ka faa'iiday saddexda mowduuc ee looga hadlay intaba waan ka faa'iiday qasatan waxaan ka faa'iiday mowduuca oo sheekh al-ustaad xuseen shibis soo jeediyay ee az-zawaaj oo kaleeto madama rag dhalinyarada u badan yihiin mowduuca oo xasaasiga ah dhalinyarada si fiican dabcan aan u baahnaayeen oo xasaasan sidii kraash ina ka faa'iido kronanti kuma soo koobi kara halkaan waxaan ka faa'iido balse waa iska fahmi kartaan mowduucyada laga hadlay qiima ay leeyihiin hadii aad social media ku jira hadii zawaajka laga hadlay iyo hadii laga hadlay taariikhda muslimiinta Soomaalida sida ay u maartay dadkii oo dadkeeni hore ay maar dacwada aad nagu soo gaarsan iyo sidii wanaagsan ee saxwada ma sha Allah marka xasaasi kan guurka baan i qosay madama aan haysan waxaan ya qurban aad baan ku dhibaatay sax sidii naguurka anigu si gaar ah aan uga hadlo waxaan ka faa'iiday caawo waxa aad igu socday maadaama aan u deeq qaabka guurka qaybta waan dhaafay imika alxamdulillaah laakiin waxa igu socda taariikhda iyo saxwada iyo qaabkan dacwada Soomaalida ay soo martay hadal dalka koonfur Afrika ayaa ka mid ah dalalka horumaraya adduunka isla markaana leh fursado badan kuwaas oo ay ka faa'iideen kumanaan kun oo Soomaali ah kuwaas oo nolol fiican ku haysta dalkan koonfur Afrika maxamed deeq musannur daqdaracho Universal TV South Africa